Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan dabcan waxaan uga hadli doonaa kulankii kooxda kubadda cagta Juventus iyo waliba Sampdoria iyo Juventus oo si rasmi ah ugu guuleysatay horyaalka waddanka Talyaaniga markeedii 36 iyo waliba markeedii 9 oo xiriira dabcan way adag tahay inaad soo heshid koox sidaas iyadu sameeyneysa isla markaana wax badan ayaa laga qoray marka laga hadlayo dabcan afkaar guud iyo sidoo kale eegi doonaa guud ahaan markaasi qaabka marka ay u tartamayaan xiddiga Immobile iyo waliba ninka kale Cristiano haddii aad ku cusubtaa fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga miimeyno todobaad iyo like inaan ugu dhiirigelisaan aad baan ugu mahadsantiin marka laga hadlayo dabcan horyaalka waddanka Talyaaniga waana ognahay isagu hadda marka jawiga uu ku jiro inuusan la dhiganayn amaba marka la mid ahayn marka la fiiriyo qaabka tartanka iyo kooxuhu ugu tartamayaan horyaalka waddanka Spain iyo waliba midka kale England oo Pixigis iyagu leh 6 kooxood oo tartamaysa iyo waliba nadiga marka Barcelona iyo Real Madrid oo iyaguna 2 kooxood oo ku tartamaya iyagu leen cagsiga horyaalka Talyaaniga oo sanadihii ugu dambeeyay si weyn isagaysatay Juventus waana waxa loo leeyahay marka ma aha ama heerkii marka tartan ee sanadihii marka lagu yaqiinay wixii ka dambeeyay Inter Milan markaasi ma jiro dabcan Juventus waxa dogtiin kadib fadhiixadii Calciopoli iyo waliba kooxdu dhibaatooyin badan iyadoo ay marka ka dambeysay isla markaana layslahaa way adkaan doontaa Juventus inay soo noqoto isla markaana kadib markii Moratti waliba ninka la yiraahdo Antonio Conte yimaadeen mashruuc adagna ay dhihiin markaa dhidibaha u aaseen waxaanu aragnay mashruucan adag ee kooxda kubadda cagta Juventus sanado xiriir ay ku guuleysanayso isla markaana horyaalku ay qaadayaan waxaan arkaynaa Juventus oo markaasi hadda 9 jeer oo xiriir ay ku guuleysanaysa taasoo ay adag tahay koox inay sameyso waana sababta daciifnimada marka kooxaha kale ee horyaalka waddanka Talyaaniga iyo waliba inaysan muuqan koox kale oo la tartamaysa dabcan saari way imanaya koobkiisii ugu horreeyay weyn ayuu la qaadayaa kadib markii Europe League uu soo qaaday naadiga kubadda cagta Blues Chelsea dabcan laba jeer oo kooxda kubadda cagta Napoli uu soo waday waa uu u keeni waayay Juventusna uu ka qaadi waayay laakiin hadda Juventus tii weyneed ayaa markaas isagu marka la tilmaamay inuu markaasi u qaaday laakiin ha ka tagin Juventus ta sanadkan ma aha Juventus tii la yaqiinay koox markaasi dhibaataysan mashaakil fara badan ku muuqdo xidigo aan la qabsan karin afkaarta dareemaysid marka laga hadlayo haddii ay dabaqayaan ama ay doonayaan inay dabaqaan ama ay fuliyaan rabitaanka macalimka inay ku adkaanayso dhowr jeer waanu aragnay markaasi garoon gudihiisa in laga sameeyo sidaas daraaddeed mushkilad ayaa ka muuqata macalinka marka la fiiriyo xitaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Juventus okay anagu afkaara guud u soo noqon doona kulanka maanta Sampdoria dabcan kulanku wuxuu ku soo gashay shaxdida caadiga ah 4-4-2 garoon gudihiisa marka qaar 3-5-2 oo ah macnaha qaab difaaceed iyo in inta ugu badan xidigaha ay laba blog ama ilaa iyo si wanaagsan ay ugu istaageen isla markaana ay dhibaateeyaan xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Juventus sidii boxka aysan u geli lahayn gaar ahaan weerarkeeda Juventus oo iyagu nucma aad dareemaysid marka laga tago Ronaldo iyo Dybala oo isagu aad u fiican Douglas Costa aad ogtiin mushakil isaguna qabo laakiin haddana nadiga kubadda cagta Juventus taasi kamay hor istaagin in natiijo wanaagsan kulanka ka helaan adkaadaan inkastoo waqtiga adag ay soo mareen nidaamkaasi adag ee kooxda kubadda cagta ee Sampdoria ma ahayn mid markaasi caawiyay kooxda kubadda cagta Juventus cagsigeeda waxaan aragnay Juventus oo dhibaatoonaysa Juventus oo isku dayaysa Juventus oo rabta meel inay gaarto laakiin mushkilad ayaa jirta macnaha mushkiladu waxay ka samaysnayd in xidiguhu Juventus ay doonayeen afka hore ee goosha taasoo ah ay adkayd xidigo badan ay ku badayay marka la fiiriyo mararka qaar marka ay kubadda lumiyaan kooxda kubadda cagta Sampdoria 7-8 xidig ayaa soo noqonaya taasoo markaasi yareynaysa howlgalka rajada gool inay dhaliyaan Juventus sababo ku aadan nidaamka marka xidigaha faraha badan ee bukaska isugu imanaya taa beddelkeedii nuucma kooxda kubadda cagta ee Sampdoria caqliyadda ay ku ciyaareyso waxay ahayd si wanaagsan u difaacday isla markaana kubadda control attack-ga sidoo kale qad ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Juventus ma aha kii la rabay waxaad arkaysaa kooxdu in si ee dhiblaan ay ku dhaafayeen marka weerarada halista ee marka rogaal celiska ay soo qaadaan isla markaana bokiska ay gaareen fursado halisa haddii uusan jazni amaba nasiibka xitaa caawin lahayn kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus laga yaabay Sampdoria gool ama laba inay dhaliso sababtoo ah fursado way jireen gaar ahaan kubadda madaxa oo afka hore goosha maraya ama xitaa tayo xumada ama dhammaystir la'aanta xidiga weerarka kooxda kubadda cagta Sampdoria waa loo eedeyn karaa marka la fiiriyo goolka Ronaldo
uqdusinaya afkaar inay jirto macalinka iyo xidigaha isla markaana hore loo soo diyaariyay qaabka uu istaagay iyo booska uu istaagay Ronaldo isla markaana uu ka fogaaday in la ilaaliyo isla markaana xidigaha kale meesha ay wada joogeen mana xidig gees kale ayuu markaas soo istaagay taasoo markaas dabcan khibradiisa iyo waliba xidig intaas ku soo jiray waxay tahay mid uu ka duwan yahay marka la fiiriyo xidigaha kale waxaanu aragnay isagoon loo soo baasay isla markaana si qurux badan u dhammaystiray waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria oo iyadoo gool lagaga hormaray Ronaldona markaas isagu dhaliyay goolkaas wax badan ayuu ka bedelay xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus sidoo kale gool labaad baa yimid laakiin dabcan xidiga marka uu dhaliyay ma ahayn Ronaldo xidig kale ayaa dhaliyay Juventus laakiin goolkaas muhiimaddiisu wuxuu ahay wax badan in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus ay rumaystaan caawa inay u dabaaldegayaan isla markaana horyaalka ay ku guuleysanayaan nocuma marka la fiiriyo dhinacyada garbaha weerarka gaar ahaan dambeedyada Alexandro iyo waliba ninka kale ee Guardado waa sax nocuma weerarka la rabay garbaha in kubadaha laad ka imanaya waliba in ay iyagu sameeyaan ma aysan sameynin waana arkayna Guardado oo dhinaca midigta loo celiyay waliba xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus oo doonaya natiijo wanaagsan inay ka helaan laakiin Sampdoria waa dadaashay un aad u muhiimay marka laga tago natiijada ma ahayn Juventus kulanka 90 daqiiqo mid gacanta ku wadaysay oo nocma waxaa jirtay waqtiyo laga awood roona marka la fiidiyo iyo kubada ay gelisay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria boxka Juventus haddii ay si wanaagsan ula tacaamul lahayeen natiijo ka wanaagsan ay ku heli lahayeen ama ugu yaraan gool ama laba iyagu ay ku heli lahayeen haddaba jamaahiirta kooxda kubadda cagta Juventus iyagu koobkan si weyn bay ugu farxayeen ama waa farxad gelinayaan sababtoo ah muddo dheer ayaa markaas iyagu kusoo guuleysanayeen waxaa adag markaa koox kusoo guuleysata sanadkan mid labaad ku guuleysatay saddexaad ku guuleystay inaad ku dhiiragelisid in koobkan ay sii wadaan islamarkaana iyagu ay ku guuleystaan waa sax meeshu nocma inuu horyaalka markaasi p s g inuu shabahayo leegwanka sababtoo ah 9 jeer marka koox isaga guuleysanaysu waa wax markaasi nocma la dareemayo dhadhan la-aanta horyaalka waddanka Talyaaniga dad badan waqti waxaan ognahay horyaalka Talyaaniga heer la gaaray markaa in raadiyooda laga dhageysan jiray isla markaana ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ee markaa la daawado laakiin waqtiga hadda mashaakil fara badan baa jira isla markaana nadiib kubadda cagta Juventus way ku guuleysanaysaa weliba dee iyadoo mashaakil fara badan way markaa ula kulmayo markaasay macalimuhu saaray sababtoo ah waxaad garan kartaa maanta hal labaad shan Juventus waxaa leeyahay 38 gool ayaa markaa laga dhigay isla markaana iyagu waxay dib u xusanayaan sidaasi in markaa looga dhaliyo gool fara badan inay noqonayso 1960-kii iyo 1961-kii taasoo ku tusinaysa in ay dhibaatooneyso difaaciyan iyo qad ka dhacay sidoo kale mushkilad cad ayaa haysta Juventus oo ah in xidigaha jooga kooxda kubadda cagta Juventus dhammaantood ay wada awoodeen afkaarta macalinka Sarri uu doonayo in markaasi iyagu ay garoonkoodiisa ku sameeyaan waxaad arkaysaa mararka qaar in marka ay doonayaan cadaadis ay saaraan isla markaana xidiga kooxda kasoo horjeeda kubadda uu haysto mushkilad inay ku dhibtoonayso qaabka ay ula tacaamulayaan sababtoo ah afkaartu ma ahan kuwa dabaqi karay waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu Sampdoria kubadda siday doonaan ka yeelay xidigaha isla markaana xidigii cadaadis saaraya uusan awoodin inuu kubadda ka qaado ama ugu yaraan joojiye ama ku qasba gadaal inuu celiyo taasoo marka aanu aragnay inuu lagu dul wareeganayo dhowr jeer marka xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus dabcan nadii kubadda cagta Juventus fursad weyn bay u tahay markaasi xidigeeda Ronaldo gool buu dhaliyay laakiin waxaa kaga horreeyay kooxda Lazio oo 5 gool iyo gool ku adkaatay hat-trick ka midana uu dhaliyay xidiga Cairo Immobile macnaha waxay tahay 34 gool ayuu dhalinayaa macnaha 34 gool ayuu dhalinayaa xidiga Cairo Immobile taasoo isagu markaas Ronaldo gool u dhaliyay hadda markaa 3 gool baa laga sareeyay wuxuuna ku qasbayay Ronaldo labada kulan ee hartay in ugu yaraan gool kale u dhaliyo si markaasi uu u soo qabto haddii xidigaas uu sii dhaliyana wuxuu halis u gelinayaa markaasi kabta dahabka guud waayo gool kale haddii uu dhaliyo dabcan Lewandowski wuu ka sara marayaa Ronaldo 3 leey baa laga doonayaa taasoo mushkilad ku abuuri karta dabcan Ronaldo 3 leey inuu 3 dhaliyo 5 dhaliyo waa Ronaldo qiima ahaan dood kama taagnin oo awoodo laakiin marxalada Juventus ku jirto waa la dareemayaa bilowgii hore waxaad arkayseen nocma cadaadis inuu saarnaa Ronaldo uu doonayay inuu go'aamiyo koobka cawda lagu guuleysto gool dhaliyo oo isku dayo isla markaana degdegsiimo xidigaha kooxda ay ku jireen taasoo ku tusinaysa heerka cadaadis ku saarayay haddaba kooxda kubadda cagta Juventus isku dayta way ku guuleystay markoodii 9aad isla markaana xidiga Bernardeschi iyo goolka labaad ka heleen isla markaana ninkan nadiga kubadda cagta Juventus waxaan dhihi karaynaa
muddo dheer ayuu markaas gool isku dayo badan ayuu kubada badan buu ku shudayaa lagu leegoosha si gool ugu dhaliyo muddo dheer ayuuna sugayay oo xiliyareedkan dabcan goolkii ugu horreeyay ayuu noqonaya Bernardeschi oo u dhalinayo 3-4 shuud kadib markii uu shuuday macnaha iyaduna waa mushkilad kale kooxda kubadda cagta Juventus hambalyo dabcan way ku guuleysteen horyaalka dabmana sahlanayn marka la fiiriyo kulanku sababtoo ah nadii kubadda cagta Sampdoria waa sax iyadu in markaasi kooxas ka mid ah xaalkeedu mutawaaduc yahay laakiin ha ka tagin Juventus way dhibaatoonaysaa Juventus waxay u baahan tahay baxnaan Juventus waxay u baahan tahay in la gargaaro si meel dheer ay u gaarto haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar sii sheer garee saaxiibadiina la wadaaga mimeno todobaadeel like and good day to you. Salam.